way en waxaanu eegaynaa oo inoogu xiga nuclear equations nuclear equations en nuclear equations marka la yiraahdo waa isleegyo u taagan nuclear reaction oo reaction ka waxaanu qaybin karnaa falgalka laba mid la yiraahdo chemical reaction oo ah falgal en electron baa ka qayb qaata shell iska ka dhaca iyo nuclear reaction oo ah falgal ka dhaca buud atomka marka buud atomka hadduu ka dhacayo waxa ka qayb qaadan doona neutrono iyo protono chemical equation ka waa taqaantaana waa isleeg kiimikaad oo waa isleeg u taagan reaction and ah chemical reaction laakiin nuclear equation ku waxa weeyaan isleeg u taagan nuclear reaction marka nuclear reaction ku waa falgal ka dhaca nucleuska ama buud atomka and nuclear marka la yiraahdo nuclear marka la yiraahdo waa ereg waa adjective waa wax kasto nucleuska la xidhiidha marka hadii la yiraahdo tusaale ahaan nuclear energy hadii la yiraahdo nuclear energy waa tamarta nuclear reaction ka timaada way hadii la yiraahdo nuclear reaction waa falgalka nucleuska ka dhaca nuclear energy waa tamarta nucleuska atomka ka soo baxda marka nuclear reaction ku dhaco nuclear reaction kuna waa falgalka nucleuska ka dhaca hadii la yiraahdo nuclear equation isna waa isleeg tilmaamaysa u taagan falgalkii nucleuska ka dhacay even hadii la yiraahdo nuclear weapon waa hub tamartu wax ku burburinaya ay tahay nuclear energy oo buud atomka ay ka soo baxayso wax kasto nucleuska la xiraaya la yiraahdaa nuclear way hadaba nuclear equation marka la neh nuclear equation ku wuxuu tilmaamayaa nuclear reaction buu tilmaamayaa tusaale ahaan hadii imika neutron lagu daro nitrogen atom maxaa soo baxaya waxa soo baxaya carbon 14 iyo hydrogen baa soo baxaya hadii neutron uu la falgalo nitrogen atom waxa soo bixi doona carbon 14 element kale raaxdo iyo hydrogen equation ka noocaas oo kale ayaa la yiraahdaa nuclear equation tirada xagga sare ku qoran doonta taqaantaan basic chemistry ga ku dhigatayna waa garanaysaan waa mass number baa la yiraahdaa tirada xagga sare ku qoran tirada halka sare ku qoran waxa la yiraahdaa mass number waxana loo soo gaabiyaa a tiradan hoosta ku qoranna atomic number baa la yiraahdaa waa atomic number ki neutron ka atomic number ki nitrogen atomic number ki carbon iyo atomic number ki hydrogen atomic number kuna waa tirada protonada buuda ku jira halka mass number ku ka yahay protonada iyo neutronada oo la isku daray ama totalkooda marka atomic number ka isna waxa loo soo gaabinaya atomic number ka isna waxa loo soo gaabiya sad baa loo soo gaabiya hadaba waxa muhiim ah qodob ah marka reaction uu dhaco in atomic number ka midigta totalkiisa iyo atomic number ka bidixda totalkiisa inay isleegin total mass number ka left side ka equation ka iyo total mass number ka right side ka equation kuna inay isleegihiin marka nuclear equation waa equation iyo isleeg u taagan falgalka la yiraahdo nuclear reaction ka waa falgalka ka dhaca buud atomka way marka bal waxaan ka shaqeyn doonaa laba example baan arki doonaa slide ka ino eegno way nuclear equation marka leenahay waa isleeg tilmaamaysa nuclear reaction ama waa equation iyo isleeg u taagan falgal nucleuska ka dhacaya marka waxyaabihii ka qayb qaadanayay nuclear reaction ka reactants ka loo oran jiray falgalayaasha waxa u taagan sample-kii sidii caadiga ahayd ee chemical equation kiyo kala weey exactly marka reactants-kii x baa u taagan element-kii ama atom-kii ama body particle-kii sadhaasina waa atomic number-kii eedaasina waxa weeyaan mass number-kii and sad waxa weeyaan number of protons oo waa atomic number tusaale ahaan carbon 14 tisaas loo qoraya marka lixdaas atomic number iyo tiradii protonada noqonaysa uranium 238 isotope ka uranium 238 saas loo qoraya 238 kuna waa mass number ki carbon 14 kana 14 kaas waa mass number ki waa protonadi iyo neutronadi la isku daray tirada hoose 92 kuna waa atomic number ki ama tiradii protonada ahayd a iyo mass number ki waxa uu dhigantaa number of neutrons iyo number of protons ka oo la isku geeyay
waxa kale iyaduna muhiim ah inaynu barano neutronka muxuu noqonayaa symbolkiisa protonka electronka iyo alpha iyo beta iyo gamma ba intaaba muxuu noqonayaa neutronka symbolkiisa waa ka waa n 0 iyo 1 0 waa atomic numberka 1 kuna waa mass numberka protonkuna waa ka electronkuna waa sida betada kale waa e oo electronka iyo beta waa isku mid alpha na waa sida symbolkiisa ama waa helium waa saaso kale een halka dambe beta aynu niri labadan wax weeye electron iyo beta waa isku symbol oo waa isku mid gamma ba meesha ka maqano gamma na symbolkeedu waa sida waa xarafkii gamma waa idoo ka mass number iyo atomic number midna ma laha labaduba waa zero wa symbolkii neutronka symbolkii protonka symbolkii electronka iyo symbolkii alpha oo ama helium nucleus oo helium ah ama symbolka alpha iyo beta particle oo deeyduna sidii electronku waa isku mid beta iyo electronku waa isku mid electronku iyo beta exactly waa isku mid because of beta nirwa electron gamma na saasay noqonaysa inta markan kan imaadno bal aanu eegno equation iska halka ino yeelo nuut quantum kaanu sheegini waxa weeyaan nuclear equation kasta any nuclear equation isla kasto nuclear equation sidii chemical equation ka kale total mass number and atomic number on the left hand side total mass number ka iyo total atomic number ka dhinaca bidixda equation ku mass equal waa inay lekaataa to the total mass number and atomic number on the right hand side isugeynta mass number ka iyo isugeynta atomic number ka dhinaca midig macnaheedu waa maxay isugeynta mass number ka equation ka dhinaciisa bidix waa inuu lekaataa isugeynta mass number ka equation ka dhinaciisa midig isugeynta atomic number ka equation ka dhinaciisa bidixna waa inuu lekaataa isugeynta atomic number ka equation ka dhinaciisa midig example kan baynu eegi doonaa example kaas example kaas waxa weeyaan when a neutron bombards marka uu neutron ku dhaco a nitrogen atom atom nitrogen carbon 14 and other nuclear result carbon 14 iyo nuclear kale ayaa soo baxaya identify waxa aad aqoonsataa the unknown nuclear nuclear ka aan la garanayn way example kaas waxa weeyaan neutron iyo nitrogen ba isku darsamaya waxa soo baxay carbon 14 iyo wax kale oo la socda nuclear kale nuclear ku waa nucleus marka nuclear kale iyo carbon 14 ba soo baxay identify the other nuclear aqoonso ama sheeg nuclear ka kale sidana ku ogaan karaan nuclear ka kale la socda waxaan ku ogaan karnaa waxa weeyaan sidana oo kale marka isnaano inta ka shaqeeyo waxa lay atomic number iyo mass number kida weyn la soo baxda weyn la soo baxaa atomic number ka element kan x loo qaatay way atomic number ku waa serial number ka ii sheegaya nuclear ka ama atom kaasi exactly waxa uu noqonayo dadana maxaan oranaya waxa ka faa'iideysanay qodobkii imi kan sheegay total atomic number on the right hand side equal total atomic number on the left hand side dhinacan waa bidixdi left hand side ku waa inta atomic number kuna waa tiradan hoose marka isku geey labadaas in isku geeyna waxa leena 7 plus 1 waa total atomic number on the left hand side equals total atomic number on the right hand side waa 6 plus 7 way halkaas waa 0 neutron ka atomic number kisu waa 0 tan 7 plus 0 waa 7 waxa la mid tahay 6 plus 7 6 ka soo wareej 7 minus 6 waxa la mid tahay 7 labada markan kala goyno maxaa soo baxaya 1 equal 7 haddana waxaan xisaabinayaa atomic number ki mass number ki mass number mass number kina waxaan isku geynayaa inta sare waxaan oranayaa 14 plus 1 14 plus 1 kumuu noqonayaa waa total mass number on the left hand side of the equation waxa leegtahay baan leeyahay isu geynta mass number ka right side ka oo isna ah 14 plus a labada marka isku geyna waa 15 labadana wax weeye 14 plus a dadana 14 kan soo wareejinayna 15 minus 14 waxa la mid tahay a 1 waxa la mid tahay a halka maxay iga soo baxay in sadna ay soo baxday atomic number ki 1 mass number ki a ina soo baxay 1 waxaan isweydiinaya marka anoo symbol iska markii dhawayd ku xisaabtamaya
muxuu noqon karaa waxa atomic numberkiisu wan yahay, mass numberkiisuna uu wan yahay. Waxaas waxa weeye hydrogen buu noqonaya, waa hydrogen. Tani equation kiima dhammaystiraya. Waxa la leeyahay nitrogen marka loo geeyo neutron. Waxa soo baxaya baan leeyahay carbon 14 element ka la yiraahdo iyo hydrogen. Maxaan ku gartay in hydrogen tahay waxa soo baxay? Waxa soo baxay inuu hydrogen yahay, maxaan ku gartay? Waxaan ku gartay in suurtagalay wax weeyaan maadaama atomic numberkina waan soo baxay, mass numberki atomic numberkina waan soo baxay. Gaar ahaan atomic numberka way muhiimaddu waayo serial numberka, atomic numberka ama number of protons kaasi ku kala duwan. Marka waxa kaliya 1 iyo 1 leh waa atomka hydrogen, protonka isaguna leh, laakiin protonku deynta badan ma soo baxo. Hydrogen ba marka 1 iyo 1 kala sidaas ay hydrogen ku noqonaysa. Equationka marka la doonayo inaan ka shaqeyno dhameystirno saas equation ku noqonaya. Waxa la saxayaana hadhow tole waa equationka weey. Ma aha dariiq waxana la soo baxday ma. Tan adaa u baahna identification kaaga ayaa waxa ku xiran inaad mass number ko A iyo atomic number ko sare la soo baxdo. Laakiin marka la soo baxdo wax laga rabaa equationka inaad dhameystirto. Su'aasha aad ku noqono maxay ahay qoraalku? Slide ka ku arkto inaad qoraalku wax weeyaan hadii nitrogen hadii neutron uu ku dhaco atom nitrogen. Nitrogen hadii neutron uu galo buudeeda oo nitrogen iyo neutron fal galaan carbon 14 is result. Carbon 14 ba soo baxaya. And other nuclear iyo buu kale ama nuclear kale. Identify the other nuclear. Soo saar nuclear ka kala ba lagu. Nuclear ka kala eegis ba u taagna. Markii aan aqoonsaday A iyo sar atomic numberka iyo mass numberkiisa ayaan ogaaday inuu maxay yahay? Inuu yahay hydrogen inuu yahay. Markaasan leey waxa soo baxaya carbon 14 iyo hydrogen. Example labaad aan u nimaadno. way wal example labaadna aanu waa nuclear equation waa falgal nucleus ka dhacay polonium baa waxay u kala jabeysa elementka astatine iyo wax kale oo la socda waxa kala ama radiation ha noqdo ama atom kala ha noqdo waxa kala la inaga rabaa inuu soo saarno marka example kan wuxuu leeyahay polonium ayaa waxay u kala jabeysa astatine iyo wax kale waxa kala la rabaa inuu soo saarno dariiqii markii hore aan barno kala in marana tariiqda markii hore aan barno kala ayaan marayna waxa leenahay sidan oo kale waxaan markii hore xisaabinayaa atomic numberka waxa weeye tirada hoosta taala waa number of protons ka element kasta ama radiation kasta uu leeyahay way 84 ba halka yaala 84 ku atomic numberka left side ka right side kimka labada reactants ka ba yaala meesha labadaas soo baxo product-kiya kaas oo kaliya kala jabay waa decomposition ba dhacay polonium ba kala jabays marka left side-ka waa kaas oo polonium right side-kana waa astatine iyo nuclear ka kale 84 equals 85 plus 7 sida marka leey waxan dabaqay qaanunka oranaya total mass total atomic number on the left hand side of the equation equals total atomic number on the right hand side of the equation isugeynta mass numberka ay isugeynta atomic numberka dhinaca bidixda waxay la mid tahay isugeynta atomic numberka dhinaca midigta halka markii marso waxa leey 84 waxa soo war 84 equal 85 plus 7 markay tahay 85 kama soo wareejinaya markaasan leey 84 minus 85 85 kama wareejinaya minus buu noqonaya 84 halka yaale minus 85 equals 7 labada markii kala goyo waa minus 1 minus 1 equals 7 haddana waxaan xisaabinayaa mass numberka dadana mass numberki waxaan leeyahay waa 218 bay yaala left side ka equals labadaas oo la isku geeyay 218 plus a 218 kan soo wareejiya waxa noqonaysa 218 minus 218 equals a labada markii kala goyno waxa weeye 0 0 equals a halka maxay inoo soo baxay halka waxay inoo soo baxay in atomic numberkina minus 1 noqday mass numberkina 0 noqday waxaan baarayaa saddexdii nooc ee radiation ka aha electron iyo proton iyo neutron iyo elementskiin kale keeba atomic number minus 1 leh iyo mass number 0 ya atomic number minus 1 elementska caadiga ma lahayn radiation ka haye waliba beta noqonaya beta atomic number kaad minus 1 aha mass number kaaduna aha 0
waxa cusub ee soo baxay marka waa beta detna equation kiba dhameystiray maxaan oranayaa waxaan oranayaa polonium 218 84 waxay u kala jabaysaa astatine plus beta beta sample code waa e marka atomic number ka maadaama minus 1 noqday minus 1 mar raacnaya minus 1 xagga sarana 0 waxa kaloo beta loo qori karaa sample-kii b da waa ka yee xarafka greek aha oo sida aadan u qorana waa sax waxa soo baxay marka waa beta waxa kaloo ii banaan in aad eray ahaan ama weed ahaan baa u qoraba oo raahdo waa beta su'aashii leena weydiiyey maxay ahayd su'aashii leena weydiiyey waxay ahayd hadii polonium uu kala jabo astatine iyo wax kale waxa kale muxuu noqonaya jawaabtan waxa noqotay wixii kale wuxuu noqday beta sidoon ku ogaaday waxaas inuu beta yahay waxaan ku ogaaday atomic number-kina waa soo saaray minus 1 soo baxay mass number-kina 0 waxa kaliya atomic number minus 1 leh iyo mass number 0 ya waa beta gaar ahaan waxa ku aqoonsanaya atomic number-ku ah serial number-ka ama unique identity-ga uu leeyahay nuclear-ka ama radiation-ka uu leeyahay marka polonium astatine iyo waxa uu kala jabaysaa beta polonium radioactive element haday beta soo deeyso ama ay beta soo saarto waxa soo baxaya wax ka duwan polonium oo ah astatine iyo beta radiation wait way effects on the nucleus wa saamaynta buuda ku timaada radioactive element markuu radiation iyo shucaac soo daaya ama soo saaro maxaa isbeddela nucleus-ki ka muuqanaya waxa isbeddela nucleus-ka ka muuqanaya waa wax kala duwan waxana loo eegayaa saddexda nooc ee radiation-ka marka waxaan marka koowaad qaadan doonaa alpha decay haduu dhaco oo burburka alpha uu dhaco element intuu burburo alpha soo saaro ama alpha radiation hadii la sii daayo maxay isbedelaya waxa isbedelaya atomic number-ku waxa uu yaraan doonaa 2 atomic number decreases by 2 atomic number-ku 2 yaraanaya mass number-kuna mass number kuna 4 buu yaraanaya waxa isbeddela dhacaya waxa weeyaan inuu atomic number kuna uu 2 yaraado mass number kuna inuu 4 yaraado example uranium 238 waa radioactive element isotope ka uranium 238 waa radioactive element haduu alpha si daayo maxaa isbeddelaya alpha haduu si daayo waxa soo baxaya thorium 234 plus alpha maxay iska bedelay nucleus-kii ahaa uranium waxay iska bedelay atomic number-kii 92 ga hadda wuxuu noqday 90 labu yaraaday mass number-kii 238 ka ahaana 4 buu yaraaday 234 buu noqday waxa kale oo meeshii yimid alpha yimid equation-kuna uu balance kareysayo 238 kaas waa total mass number-kii bidixda de labada total-kooduna waa 238 buu isku noqonaya atomic number-ka left side-ka haduu total-kiisu 92 yahay labadana maxay isku noqonayaan 92 taas macnaheedu waxa weeyaan alpha decay haduu dhaco element radioactive element waa alpha si daay maxay isbedelaya laba waxba isbedelaya atomic number-ki waxa uu yaraanaya 2 mass number-kina waxa uu yaraanaya 4 tusaalana waxaan soo qaadanay uranium 238 oo thorium noqotay markii ay alpha si daysay way beta radiation markuu dhaco maxay isbedelaya beta radiation markuu dhaco waxay isbedelaya wax weeyaan atomic number increases by 1 way waxa isbedelaya wax weeyaan atomic number-kii inuu hal kordhayo hal inuu kordhayo laakiin mass number-ku dhaasno change inaanu isagu waxba iska bedelin markana atomic number-ku kordhayo wax weeyaan habada protonka sameysmaya way beta intaan la siidayn maxaa ka horeeya inuu baaboo neutron oo uu kala jabo proton iyo electron electronku waa beta uu baxaya laakiin protonkiisa sameysmay de nucleus-ku ku jiraya
dheeraad baan ku noqonayaa. Maas nambarku muxuu isku bedeli laayay? De maas nambarka markii neutronka burburay baa ka go'aya. Laakiin borotoroonkii samaysmay haddana maas nambarka buuxinaya. Ila borotoroonka samaysmay maas nambarkana uu buuxinaya, atomic nambarkana uu kordhinaya labadaba. Marka maas nambarkeedii neutron baa ka baabay, midbu hoos u dhacay. Waxa samaysmay borotoroon cusub, borotoroonkaas haddana midka uu buuxinaya. Maas nambarka waxba iskama bedelayaan, laakiin atomic nambarku midbu kordhaya. Example-keeda aan eegno. Way example waxa weeyaan strontium element kale raahdo ayaa wuxuu u kala jabaya yttrium iyo beta. Strontium radioactive element aba markuu radiation beta sii daayo waxa soo baxaya yttrium iyo beta dibadda u baxay. Maxay isbeddelay ka muuqda? Mass number strontium waa 90, the mass number yttrium waa 90, mass number kisu beddelay. Atomic number waa 38, tan atomic number kedu waa 39. Mid baa ku kordhay. Hadduna hadii labada la isugu geeyo waa 90, labada hadii la isugu geeyana way kala go'ayaana waa isku 83. Total mass total atomic number ku 83, and right side ka left side ku 83. Total atomic mass number ku left side ka waa 90, right side kana waa 90. Halka maxaan ka fahmay? Hadii beta radiation uu dhaco inuu atomic number ku mid kordhayo, mass number ku aanu isbedelay. Way equation yar waxaan ku sameynayaa bal marka uu neutron burburayo. Habad neutron burburaya wuxuu kala jabayaa proton iyo electron. Neutron ka atomic numberkiisa mass numberkiisa waa 1, atomic numberkiisa waa 0, atomic number ma laha, waayo neutron ka proton kama sii koobna. Laakiin proton ka atomic numberkiisa waa 1, marka proton ka buuxinayo galaya. Mass number numberka proton kun baa u galaya waa 1 iyo 1. Electron kuna waxa uu minus 1 iyo 0. Equation kan muxuu tilmaamayaa? Equation kan wuxuu tilmaamayaa marka neutron burburo ee uu noqdo proton iyo electron, intaan beta la siideyna burbur neutron baa dhacaya oo wuxuu kala jabayaa proton iyo electron. Habada neutronka markay kala jabto proton iyo electron baa noqonaysa. Electronku waa kan dibadda u soo baxaya waa beta. Protonkina waa kan atomic numberkii 38 ka kordhiyay ka dhigay maxay 39 ka dhigay. Way ka saddexaad baan u iman doonaa. Ka saddexaad wuxuu noqon doonaa gamma decay ama gamma radiation. Gamma decay haduu dhaco, inta badan gamma decay lama yiraahdo. Sababtu waxa weeye marka gamma la sii daayo wax particle soo baxaya ma jiro, waxba iskama bedelayaan. Marka gamma radiation haduu dhaco maxay isbedelaya? Waxba isma bedelay. Mass number kuna waa CDC, atomic number kuna waa CDC. Waxaan leenahay mass number does not, mass number does not change. Labada midna isma bedelayo. Maxay tusaale soo qaadan karnaa? Waxaan example soo qaadan karnaa gamma decay cobalt 60 element kale raa. Cobalt 60 hadii uu gamma sii daayo wax cusub soo bixmaya. Atomic number kuna isbedeli maayo, mass number kuna isbedeli maayo. Waxa kale oo muhiim ah inaad ogaato atomic number ka hadduu isbedeli waayo elementku waa elementki uu. Marka atomic number ka isbedelo ma wax cusub soo baxaa. Cobalt 60 baa inoo soo baxaya. Cobalt 60 marka leenay ay 60 gu waa isotopka cobalt. Isotopka 60. Cobalt 60 ayaa sii daysay gamma, wili waa cobalt 60. Waxa dabada uu soo baxayna wax weeye waa gamma. Waxa dabada uu soo baxayna wax weeyaan waa gamma. Marka effectiska ama saameynaha nucleuska ka muuqda hadii saddexda nooc radiation la sii daayo saas kala noqonayaan. Bal slide-ka marka aynu eegno ugu dambeynta imika aynu sheegnay effectiska nucleuska ku dhacaya sidii aynu sheegnay buu kala noqonayaa. Alpha hadaynu ka horeyno atomic number ko seri labu yaraanaya, mass number ko ayna 4 buu kordhaya. Example-kuna waa kii aynu soo qaadanay. Sawirka waxa inaga muuqda kani wax weeyaan waa uranium, kana waa thorium, labada nucleus ka waxa soo baxayna waa radiation ki alpha.
kuwa casaanka wax way barotoronadii kuwana waa neutronadii laba baroton iyo laba neutron afar particle oo alpha ayaa ka baxaya alpha haday ka baxdo afar particle oo laba neutron iyo laba baroton ay baxaan de baratoronadii 2998 bay noqon doonaan neutronadii 146 ka ahaana 144 bay noqonayaan laba gooya afarta particle dibadda u baxayna waa maxay waa helium nucleus waa buuda helium ama waa alpha waa isku mid alpha particle iyo helium nucleus beta radiation haddu dhaco maxay isbedelaya the atomic number kuna hal buu kordhaya ila new baratoron cusub baa sameysmay sidii mekaanu sheegayne mass number kuna waxba isma bedelaya way xabad neutron burburo ka go'ay mass number ka mid baratoron uu sameysmay mass number ka buu buuxiyay mass number ka waxba isma bedelayn neutron baa ka baxay baratoron baa buuxiyay example ka maxaan soo qaadanay strontium 90 waxay u kala baxaysaa yttrium taasi gamma ma aha waa yttrium waa y capital waa element ka yttrium plus beta sawirkan waxa ka muuqda xabad neutron ah baxaya waxa xabadii burburaysa waxaan u kala jabayaa neutronkaasi mid baratoron oo cusub oo sameysmay oo kaasa iyo xabad neutron ah xabad waxaan jeeyay electron ah oo baxay marka mid neutron ah burburay baratoron baa soo kordhay iyo electron dibadda u baxayo beta waa strontium kana waa yttrium waxa dibadda u baxayna waa beta gamma ayaa u dambeysa gamma decay ama gamma radiation haduu soo baxo gamma decay haduu dhaco ama gamma radiation haduu soo baxo maxay isbedelaya sidii aynu kaba sheegayna waxa isbedelaya waxa weeyaanu in atomic number kuna aanu isbedelin mass number kuna aanu isbedelin atomic number iyo mass number ka labaduba sidoodii bay ahaanayaan tusaale waxaan soo qaadanay cobalt 60 markay gamma sii deysa wali cobalt 60 uun bay tahay waxba iskama bedelay waxa la socda dibadda baxayna waxa weeye waa gamma haddana illustration ka eegno in raacino isna waxu noqonayaa un waa cobalt gamma sidis cobalt un baxso bax buuda particle iski ku jira waxba iskama bedel neutron kama bixin baratoron kama waxba iskama bedelay cobalt baahid wili waa cobalt laakiin maxay isbedelay excess energy baa baxay waxa dibadda baxay waa gamma gamma radiation gaas waa maxay waa excess energy waa tamar dheeraad oo nucleus ka soo baxday atom intii hore ka yara degan oo ka stability badan u baa soo baxay laakiin wili waa atom kiin buu ahaanaya cobalt buu ahaa wili waa cobalt marka taasina waa qodob muhiim ah oo ah inaynu barano effectska nucleuska ka muuqda ama ku dhaca markii alpha radiation beta radiation ama gamma radiation la sidayo marka maanta casharkeenu intaasoo ku kooban yahay exercise baa jira inta aan maanta dhignay ku saabsan exercise kaana waa la idin soo diray isla arkay xagga dambe ka raacin doona group kale idin soo diri doona